السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته walaalayaal ku soo dhawaada channelkeena Hiva Maalin. run ahaantii maanta way ka duwan tahay waxyaabihii hore aan ka hadli jirnay. ma ogtahay walaale waxaa jiro waxyaabo badan oo adiga aad necban tahay, dad badan oo aad necayso sabab la'aan, waliba adigoonan ogeyn xaqiiqda ka dambayso qofkaasaytii runtiisa iyo beentiisa. bani aadam markaan nahay waxaan nala diriso dhibaatooyin aad u daran oo aan aaminsanahay inay tahay midii ugu dambeysay nolosheena oo aad iyo aad mid u murugo badan. run ahaantii wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhamaad, wax walbana waxay ku qoran yihiin waa wax biqudrillaahi oo ilaahay kugu talagalay aad marayso. run ahaantii dadkana adduunyada joogo dhan waxaad arkaysaa dad qiso cajiib ah oo aanan weligaa maqlan ku dhacayso. aniga aad baan u jeclahay qisooyinka. qisada maanta idin heeyo oo idinka sheekeyn doono waxay noqonaysaa gabar la yiraahdo Diana oo ku nool dalka Ohio. ayaa aabaheed ayadoo aad u da'yar wuxuu ahaa nin jacayl fotografiska ama waxa loo yaqaano sawir qaadista. waxaa dhacday gabadhii asagoo aabaheed ayadoo aad iyo aad u da'yar inuu aabaheeda ka tagay oo hooyadeed faaruqiyay. aabeed wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, wuxuu jeclaan jiray gabadhiisa. Diana waxa kaliya ay xasuusato waxay tahay inuu aabaheed jeclaan jiray fotografiska ama dadka inuu sawiro, inuu ahaa qof wanaagsan, inuu aabaheed aad u jeclaan jiray. ma oga sababta ka dambayso aabaheed guriga ugu tagay. Diana iyadana waxay noqotay sida aabaheed oo kale, waxay jeclaatay sida sawirada loo qaado. run ahaantii Diana iyadoo joogto dalka South Korea ayaa waxaa dhacday 2003 ayay waxay ku guuleysatay project aad u weyn oo sawir qaadista ah, waxayna u baxday dalka Mareykanka. Diana waxay projectiga go'aansatay si ay ugu guuleysato inay sawir ka qaado dadka masaakiinta ah ama tuugsanayo ee darbiyada jiifo oo aanan haysanin wax lacag iyo wax shaqo ah iyo wax cunto ah. maalmo kadib waxaa dhacday dadka ay sawiri jirtay. sidoo kale Diana waxaa jirta meel photographiist weyn ama studio oo aabaheed lahayn jiray oo dadka uu ku sawiri jiray. studio-ga dadka ayaa lahaayeen. Diana waxay go'aansatay inay iibsato, ayada ayaa la wareegtay maadaama ay tahay xusuuska aabaheed ee waxa kaliya dunida taalo ay ku soo xasuusanaysa aabaheed. Diana waxay go'aansatay mar walbo inay sawir ka soo qaado dadka daruufaysan ee adduunyada jiro, inay dadka u bandhigto si ay ula wadaagto adduunka qofka ka liito inuu jiro. marka waxaa dhacday Diana sawiradii markay soo qaaday ay ka soo laabatay dalka Mareykanka. waxaa dhacday in markii ay tagtay gurigii sanado kadib 2013 markay ahayd ayay waxay baartay sawiradii ay soo qaaday ay ka soo qaaday dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada joogay. run ahaantii daruufo badan aabaheed soo sababay ayuu ugu tagay. hooyadeedna aad buu u jeclaa, gabadhuna aad bay u jeclayd. mar walbo dadka waxay dhihi jireen aabahaaga ma ku jeclo, muxuu kaaga tagay hadduu yahay qof ku jecel. run ahaantii waxaa la gaaray dhalashadii Diana. mar walba telefoonkeeda ayay waxay eegi jirtay intaanoo sana aabaheed hal saacadood muxuu ka waayay si uu ugu hambaliyeeyo gabadheeda ama gabadhiisa. yacni mar walba waxay ka fikiri jirtay aabaheed sababta uu u maqan yahay, xitaa hal saac hal daqiiqo uu ku soo xasuusan weeyay dhalashada gabadhiisa. ilaa markay yareed mar walba wuxuu u keeni jiray hadiyadooyin ay ku faraxdo, wax walba ayay u sameyn jirtay. asagana sidoo kale aad buu u jeclaa gabadhiisa. Diana mar walba dadka waxay dhihi jireen hooyadeed markii ay ku soo qaado, hooyo waxay aaminsaneed inuu nacay ninkeeda uu ka tagay. waxay dhihi jirtay aabahana ma jeclo, uu naga tagay. dadka dhan oo dariska ah oo magaalada joogayna waxay aaminsanaayeen inuu ka danaystay, uu ka tagay xaaskiisii iyo gabadhiisii yar. Diana aabaheed aad bay u jecleed, dadka warkooda dhagmaysan u dhigin. mar walba waxay ku hami jirtay yacni aabaheed mar inay la kulanto ee aabaheed aragto uu adduunyadani ku nool yahay. marka 2013 ayaa waxaa dhacday projectigii la siiyay 2003 ee sawirada dadka ka soo qaadi jirtay inay baareen ayada iyo hooyadeed ayadoo isla jira. marka waxaa dhacday sawiradii marka ay baarayeen baa hooyadeed waxay ka aqoonsatay ninkeedii.
diyaana aabaheed markuu uu ka tegaya aad bay u da'yareed ma xasuusan karto wejigiisii sawirkii markay aragtay wuxuu ku diray sawirkan waa aabahaaga intee ka keentay markaabay diyaana way yaabtay ticket bay soo jaratay wadankii way u soo noqotay meeshii ay ku sibiri jirtay asagana uu ka tagay magaalo kaleenta ayuu aaday sida ay u raadinayso waxay ku qaadatay hal isbuuc raadinta aabaheed marka dambe waa ay heshay asigoo meel fadhiya nasiib darro markay u tagtay waxay aaminsaneed inuu wax walba yacni sidii hore markay yareed ay ku soo noqon doonaan laakiin nasiib darro waxaa dhacday diyaana aabaheed inuusan xasuusanin marka diyaano aabaheed way soo waday guriga keentay aabaheed waxay siisay kaamiradii ay aadka u jecleed oo asigana jeclaa kaamiradeeda ayay hadiyad ahaan aabaheed ugu wareejisay aabaheed asaga waxba muusan xasuusan laakiin sidaasay tahay iyadoo waxay ka dhigaysay yacni qof aan waxba isku ahayn si uu u soo xasuusto waxay tusi jirtay sawirradii ayadoo yar iyo hooyadeed iyo sawirradii xasuuska ahaa ayay tusi jirtay marka waxaa dhacday 2014 aabaheed diyaana wadnaha ayaa istaagay dhakhtar ayaa la cararay diyaana mar walbo aabaheed waqtigeeda idil asaga ayay ku dhumisay caafimaadkiisa waa ay ka fakari jirtay waa ay ka taxariir jirtay marka waxaan ognahay run ahaantii aabo caruurtiisii iyo xiriirka ka dhaxeeyo caruur iyo waalidkiisii ma ahan run ahaantii wax aad iyo aad u sahlan mana ahan wax dadka bani aadamka xiriirada ee jari karaan wax walba dadku waxa isku soo jiido dareemka ilaahay ayaana qalbiyadooda ku abuuray maxabada iyo galgacaylka iyo wanaaga ay isku hayaan marka diyaana aabaheeda intuu ka soo caafimaadayo isbitaalka ayay ula jirtay way u sheekeyn jirtay sawirada ayay tusi jirtay way u sheekeyn jirtay waxaa dhacday maalin ka dambeysay in aabaheedu uu soo xasuusto waxyaabihii hore ee u soo maray nolosheeda waxyar kadib wuu soo xasuusanayay wax walba ayaga soo maray marka waxaa dhacday in aabaheedii ay u soo noqdaan dalkii South Korea wuxuu helay shaqo aabaheedii wuu u soo laabtay gurigooda ayagoo faraxsan wuu u caafimaaday aabaheed diyaana projectigeedii maysan wadin waxay sibiri jirtay ayadana mar walbo dadka masaakiinta ah ee darbiyada jiifa maadaama aabaheeda ay ka heshay darbiga ee dadka ay jiifaan masaakiinta run ahaantii waa qiso dhab ah oo xaqiiqo ah oo jirto ay ka dhacday dalka South Korea diyaana aabaheedna wuxuu ahaa qof kaamirista ah wuxuu ka maqnaa muddo 20 sano ah gabadhiisii iyo xaaskiisii 20 sano kadib waxay nasiib u yeeshtay inay hesho aabaheed asagoo tuugsada ah oo dabaarada darbiyada taagan oo dadka tuugsanayo wuxuuna ahaa nin cilmi leh oo caaqil ah oo dadka sawiri jiray oo aqoon leh run ahaantii sabab jirta awgeeda waa ugu kaliftay inuu reerkii uu ka tago marka adduunkan wax walba way dhacayaan qofka bini aadanka caqabado badan ayaa soo marayo ma ogtahay walaale qisada ugu weyn ee loo soo bandhigay qisadaaniiti inay tahay adduunka inay jiraan dad masaakiiman ah oo ku duugan noloshooda qiso dhab ah ku cibra qaadasho mudan ninkaada arkaysid ee diyaana aabaheed ahaa u dhashay dalka South Korea wuxuu ahaa nin maskiin ah darbiga jiifo haddana waa nin ka maqnaa xaaskiisii gabadhiisii muddo 20 sanadood asagoo aanan xasuusan waxba adduunyada wax walba way dhici karaan qisadu ma ahan kaliya inay ku dhacdo dadka taajiriinta ah qisadu waxay ku dhacdaa qof waliba ee bani aadam ee adduunyadani jooga ha ahaado qof faqiir ah ha ahaado qof taajir ah ha ahaado qof weyn ha ahaado qof yar qisadu wax walba ayay kugu soo mari kartaa marxalad walbana ayay kugu imaan kartaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waad ku mahadsantahay dhageysashada muuqaalkani walaale la wadaag asxaabtaada si ay ayagana ugu faa'iideystaan ee ugu cibro qaataan